Wasiirka Wasaaradda Horumarinta Caafimaadka ee Soomaaliland maamulka gobolka Awdal mas-uuliyiinta ugu sarreysa hay-adda Camuud Foundation xisaabiyaha guud ee qaranka mas-uuliyiinta degmada Dilaaga Simayaal Guud xildhibaana ka tirsan golaha wakiilada Soomaaliland madax dhaqmeed iyo haween ayaa maanta goobjoog ka ahaa dhagaxdhigga isbitaal laga hirgelinayo degmada Dilaa taasi oo ay maalgelinayso hay-adda Camuud Foundation oo baahi weyn loo qabay. Ilaahay baa mahadleh, maanta waxaa la dhexdhigayaa dhakhtarkii Dilaad halkan waxa oo la dhagax dhigayo la yiraahdo Cali Sugaal. Ilaahay baa mahadle, waxaan u mahad celinaynaa Camuud Foundation. Waxaan aaminsanahay in haddii hospitalna loo dhiso aan qootida hayno wax badan aan ka qaban doono bukaanada aan refer gareynayna insha allahu tacaala. Hospitaalkii weynaa ee laga dhisay degmada Dila ee ay maal gelinaysay hay-adda Camuud Foundation la yiraahdo, aad baan uga mahad celinaynaa. Deegaankeenu wuxuu ahaa deegaan aad ugu baahan dhakhtarka maanta in laga dhiso, sida uu dhakhtarkii warbixintii nagu siiyeyna wuxuu inoo sheegay beeshiniska yimaada dhakhtarka inta u baahan in dhakhtar loo gudbiyo oo ay dadku aad ugu adag tahay qofku intuu magaalada tuulada ka tago uu magaalo kale u geeyo qofkii ka xanuunsanayay. Waa dhibaato weyn weeyaan. Cabashooyinka noocaa iyo baahida noocaas ayuu cusbitaalkan dabooli doonaa. Wax kaloo iyagana aan ugu mahadnaqanaa Camuud Foundation oo inoo fulinaysa mashruucan. Annagoo ku hadlayna magaca deegaanka, waxaan u mahadnaqaynaa waftiga sharafta leh iyo Camuud Foundation oo dhakhtar weyn oo halkan nalooga dhisayo. Waa la mahadi Camuud Foundation. Nacmal min caam xawaali 25 caama min sanad 1998 nacmal jaahidiin layla wa nahaara linusaacid akhwatana fi hada albaladi jamiil. Aad iyo aad baan ugu faraxsanahay ka gobol ahaan in hawshan maanta laga yegleelo goobtan aynu joogno oo runtii baahiyaadka gobolka qayb ka ahayd. Camuud Foundation, ilaahay miisaanka xasanaadka idin saaro, aad bay nugu ducaynaynaa waxtarkooda. Way ku ammaanan yihiin howlaha badan ee kala jaashaadka ee waxbarashale, caafimaadle, arrimaha biyahale ay ka qabtaan gobolka. Aad baan nugu ammaanaynaa. Aynu ka dhagax dhigaynaa cusbitaalkii Dila oo ilaahay aynu ka baryayno inuu ka mid noqdo cusbitaalada ugu mudan Jamhuuriyadda Soomaaliland. Marka waxaanu bilaabaynaa dhagax dhigii. Sidoo kale hay-adda Camuud Foundation ayaa deegaanka Gediqsi ka hirgelisay xarunta caafimaad ee hooyada iyo dhallaanka oo dadka deegaankaasi ay baahi weyn ay u qabeen. Waxaana dhammaystirka xaruntaasi caafimaad xadhigga ka jaray wasiirka wasaaradda horumarinta caafimaadka Soomaaliland maamulka gobolka Awdal mas-uuliyiinta ugu sarreysa hay-adda Camuud Foundation. Munaasabad ballaadhan oo loo qabtay furitaanka xarunta caafimaad ee hooyada iyo dhallaanka ee deegaanka Gediqsi ayaa waxaa goobjoog ka ahaa wasiirka wasaaradda horumarinta caafimaadka Soomaaliland maamulka gobolka Awdal mas-uuliyiinta ugu sarreysa hay-adda Camuud Foundation xisaabiyaha guud ee qaranka agaasimayaal guud xildhibaana ka tirsan golaha wakiilada Soomaaliland madax dhaqmeed haween iyo mati sharaf kala duwan. Taasi munaasabadaasi intii socotay hadallo kala duwan laga jeediyey ayaa hadalladu waxay u dhaceen sida tan. Halkan maanta waxaa laga furay xarunta caruurta iyo hooyada ay fuliyeen Camuud Foundation. Iyagana waxaan leenahay xasanaadka xagga Ilaahay baa laynagu dari. Aad iyo aad baan anigu mahad celinaynaa. Waxaan ka codsanaynaa inaad noo fuliso ood noo shaqaalaha noogu geliso. Camuud Foundation waxaan leenahay aad iyo aad baan u mahadsantihiin. Awalba waad keeni jirteen raashin, maantana dhakhtar baad noo dhisteen. Camuud Foundation oo halkan sabab u ahayd waxaa laysugu yimiday, waxaa laysugu yimid waxa weeyaan dhismaha ay dhiseen daafurkiisii maanta yaa laysugu yimid. Iyagana aad iyo aad baan ugu mahadnaqaynaa. Waxa weeyaan MCA-dana waa kuwa Dila fiid garayn doona, kuwa isbitaalka Dila la dhisayo kuwana fiid garayn doona. Waxa kaloo iyadana mahad gaar aan u diranaa Camuud Foundation oo ah fulisay dhismaha mashruucan qiimaha leh. Iyadana aad iyo aad baan ugu mahadnaqanaa. Camuud Foundation maaha markii ugu horreysay wax fuliso gobolkan iyo waddanka Soomaaliland. Waxay ka qabataa mashaariic aad u waaweyn bay ka fulisay. Aad baan ugu mahadnaqanaa hay-adda Camuud Foundation maalgelisay xarunta xanaanada dhallaanka iyo hooyada. Waxa weeye waxaas waxay ka yimiday bifadlillah. Waxa weeye waxaanay ni soo siiyey oo waxay ni soo sameeyey dad muslimiina oo muxsiniina oo iniga naxay si aad u ilaalisataan inaka ini taalla. Camuud Foundation waanu mahadnaqaynaa dowladda ka ajiibtay maaragtay aqbashay ee ogolaatay in meesha la dhisay ee sharciyeysayna, iyadana waanu mahadnaqaynaa. Xilkeeda kalena waan ka sugaynaa in iyagoo kaliya kuma eke, innaguna
وحن النفرية دم أن تجب ماشاء ركعة في ماذا لينوسو بيجب إنه كنا نحل كنا إنك جاب بيجن إنه كنا نكسر بحنو عمود فاونديشن الحمد لله رب العالمين we work hard يعني بنشتغل من لمدة 25 عاما لخدمة أهلنا هنا في الصومال الشقيق. أشعر اليوم وكأنه يوم عيد، الحمد لله أشعر كأنه يوم عيد، وهذا شرف لنا خدمتكم، خدمتكم شرف لنا ونشكركم. احنا بالنيابة عن عمود فاونديشن نشكركم لفتح أبواب الخير لنا واعطائنا الفرصة لخدمتكم، وهذا شرف لنا. بارك الله فيكم، أدعو الله عز وجل أن ينفع بنا وينفع بكم ويبارك لكم في مشروعاتكم إن شاء الله، وفي القريب العاجل إن شاء الله نأتي مرة أخرى ومرات عديدة إن شاء الله لخدمتكم. كجبلهان وحن بلن قاضي هدي الله يرضى سيدي هوش عسى لو سي ودي لا إيش عسى مين من رداشة ونقلايد إيه أدي جلوب أنا لوجه لا إن عن كشقينه عمود فونديشن أو كنتي كمودي هذه كلاردر عند دالو وحين عم وضطونه aan qamaas wada qabsano way noo mid dhalayaan waxay wax ka dhintaan oo sustainability ga waxaan aad ugu mahadnaqaya muhsiniinta ka socota Amud Foundation oo wax badan loo ogyahay inay dalka ka qabatay ma aha gobolka u dalun sanadka cusub waxaan u shaqaaleynayaa gabadhii umulsadeed baan u shaqaaleynayaa